waxaan doonaynaa wixii madaxweyne xaafi uu ku dhawaaqay, waxaan doonaynaa ballantii uu nala ballamay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Qayre oo uu yidhi waa tashi isugu soo laabanaynaa. Tallaabadaas uu qaaday aadan uga xunnahay, mana doonayno mana qaadanayno. Waxayna ka qayb galeen shirka ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay, waa qaadacnay raycadeed, haddaana waa qaadacnay, haddaan oda layn lahay, haddaan siyaasi layn lahay, haddaan arrimo bulshoo lan lahay, ma yeelayno mana qaadanayno. Oo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay inay cadaalad xarunta baarlamaanka tahay, madaxweyne xaafu warqad ku soo saaray dekreta baarlamaanka galmudug ugu ansixiyey, cod aqlabiyada ku ansixiyey. Madaxweyne Farmaajo markii loogu tagay odayaasha dhaqanka cadaado afka ugu sheegay, ra-iisul wasaaruhu markuu noo yimid uu sheegay inuusan diidanayn maqaamka cadaado. Markuu dhoosamareeb tageyna wuxuu ku qadbeeyey in shirka dib u heshiisiinta iyo midka maamul dhisiduba ay ka dhacayaan dhoosamareeb, waxaasina waa cadaalad darro. Waxaan rabnaa dawladdu inay galmudug wax u qaybiso, inay dadka cadaalad u samayso, inay dib u heshiisiin samayso. Saasaan u baahannahay. Barnaamaxay waa barnaambax nabadeed, qofna caayin mayno, qofna ku xadgudub mayno. Laakiin waxaan muujinaynaa cabashada iyo konseenka aan ka qabno dhismaha dowladnimada galmudug qaabka loo dhisayo mana aqbalayno. Dad mudug, dad gaala, shirka dhoosamareeb aanan ka qayb gelayn, mid kale meel kale lagu qabta aanan ka qayb gelayn. Waxaan rabnaa cadaalad. War cadaalad ma rabtaan? Cadaaladaana deeqdaa? Sadbursi yeeli mayno? War cadaalad darma ogashihiin? Waxaad ogaanaysaan wixii dhibaataha oo ka yimaada dowladda Soomaaliya u laabanaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya halkan u yimid maqaamka cadaado waa bixiyey, waa ku mahadsanyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xarunta baarlamaanka galmudug ka dhigay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay bixisay, waxay dekreto ku bixisay in dhoosamareeb ay tahay caasimadda galmudug oo aan ku qanacnay. Waxaa nasiib darraa in dowladda Farmaajo aysan hirgelin dekretada ay soo saartay oo hadda la rabo in dad lagu qanciyo, taasna waa diidnay. Waxaan ku diidnay meesha Ilaahayna dejiyey darteed, waxaan ku diidnay awoodda aan leenahay, waxaan ku diidnay aragtida Ilaahay codka u nasiiyey. Waa diidnay, waxaana leenahay, waxaana dowladda u sheegaynaa 18 bilood aan la diraynay xaaf iyo xulafadiisii January markii halkaan nooga tageen, 16 bilood dowladda Farmaajo u dhiman. Waxaan leenayana isku aqriya adduun seegi, wallaahi billaahi tallaahi 16 bilood aan la guraynaa. Haddaad galmudugna inaan la dhisayn haddaan anagu ogolaan, 16 bilood aan noo hartay, inii hartay 18 biloodna xaafa korkeena maraya ku duulaya gaalkacay dhusamareeb inta u dhaxeyd. Mana rabno in dowladdana dhibaatana kala gaarto oo aan issababsanno. Annaguna ma rabno inay cadaalad darro la kulanno, galmudug inay duntana ma rabno. Waxaan rabnaa maqaamka cadaado ayadan u baahannaha bis only. Haddaan weyno galmudugna dhulka hadday taala laga qaadi maayo, dowladda Soomaaliyana waxa weye haddii cadaalad darro nagu sameeydo, qof cadaalad darro aad ku sameeyday awalaada khayrka sugayn. Waxaan rabnaa, waxaan ogolnahay madaxweynaha, waxaan ogolnahay dowladda, waxaan ogolnahay ra-iisul wasaaraha soo dhaweynay, haddaan ogolnahay inoo yimaadaan. Waxaan rabnaa cadaalad in galmudug lagu dhiso. Haddii la waayo wixii calaamad su-aalo ka yimaado, dowladda mas-uuliyaddaasu laabanaysaa. Inay caasimadda galmudug ay dhoosamareeb tahay maalin uu sheegay, waraaq ma qorin, wayna shaqaysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyuusan madaxweyne ahayn? Miyuusan qowl lahayn? War dowladdii federaalka hadday been sheegayso, annagoo shacaba maxaa naloo malayaa? Misee yeelaynaa? Waa ka sii shishaynaa annagoo shacaba. Miyaa shaqay annagoo dowladda federaalka waa la shaqayn jirnay? Maanta wixii laga bilaabo waxaa ii saaray Xasan Cali Qayre. Xasan Cali Qayre socdaalu galmudug ku maray, cadaadu yimid, been ayuu naga sheegay. Markuu tegay dhoosamareeb ku laabtay wuxuu yidhi galmudug aan la soo heshiin, annagana lama heshiin, annaga runnoo ma sheegin, annaga go'aan islamaanaan gaarin. Galmudug in loo nabadaynaayo, in dadka beelaha la iskugu yeerayo, in nabadda galmudug laga shaqaynayn buu u sheegay odayaasha reer Xaaji Saleeban. Intaa ka bacdigeedna waxaa la ii sheegay inuu dhoosamareeb ka yidhi dadka qayliyaaye ma loo joojinaayo, maamulka galmudugna wuu dhismaayo yidhi. Haddii Qayre u soo tagay xamar uga yimid inuu dumiyo maamulka galmudug, uu uga yimid inuu dumsho, hadda garabkuu ku qaaday mahal magaaluuna qabtay ha ogaa.